xildhibaano dhawaan gaaray deegaanka gobolka Hiiraan waxay ka warbixiyeen xaalad nololeed ay sheegeen inay kala kulmeen dadka deegaankaasi oo u baahan in wax laga qabto. waxa war arintaas ku saabsan beledweyne ka soo diray Bashiir Ismaan Cabdullaahi. iyadoo dhawaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee degmada Baladweyne ay booqasho ku tageen qayb ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ka hadlay xildhibaan maxamed maxamuud ibraahim goodir oo ka mid ah xildhibaanadii halkaasii gaaray waxaana uu sheegay in ay la kulmeen deegaanadii ay tageen dad badan oo dhibaataysan maanta annagu waxaan u nimid waxa waa waddanka idinkiina u talisaan wiilkiina inuu difaaco hantidiisana idinka ay yeelataan waxaad leedihiin haddaad qof kale u hibaynaysaan oo aa ogolaanaysaan arrinkaasi waxa weeye mid idinka idiin taallo ma waxaan dooranaynaa inaan annaga difaacno waxaana annaga aan yeelanno oo annaga aan ku dhaqanno oo annaga aan xukunnamaayo qaadanaynaa mise waxaan qaadanaynaa dad inaan u hibayn hadda waxa idii joogo wiilashiinnii boqol konton iyo shan oo aan meel kale ka imaano deegaankan ka yimid oo degmadan ka soo baxday oo qoryahooda wadataa idii joogta hadduu shalay nin kale idii xukumi jiray maamulka idii joogo waa maamulkiinni wiilkiinni idin dhashay maanta waxbarasho waa haysataan caafimaad wixii ka dhimo waa lasoo dhammaystirayaa wixii kale oo horumarin waa lasoo dhammaystirayaa waxaan filayaa hadda annaga waxaan keennaa idiin sheegaynaa marka annaga waxaan keennaa marka ugu horreysa waxaa weeye inaan caalamku u muujinno meeshaan meel nabadeed inay tahay cid kastana ay imaan karto maalgashan karto macaawini keeni karto ka shaqaysan karto inaan u muujinno caalamka horta aanu oo aan la dhihin degmada ceel cali intay ku taallaa say u eg tahay allahu akbar allahu akbar allahu akbar walilahi alxamd saar axmed baada ma aaminsana inaan la shahaadan karo laakiin waxaan idiin sheegayaa inaadaad muslimanahay waxaan u malaynaa geedkan marka uu dhilinayo ka hor ayay dadka reer ceel cali ahaayeen muslimiin dad muslimna qaalis ah ilaahaygi rasuulkiisa yaqaana ayaan nahay laakiin ayaga uma qoro qoladii meeshaan laga saaray waxaan rabaa reer ceel cali marka ugu horreysa waa salaamayaa waxaan aheen xildhibaanadiinnii oo idiin yimid waana idiin la joogi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo dhulkeenna waa ballaaryahay waad ogtihiin meelo badan oo kale aan tegi doonaa waxaanse idiin sheegayaa laba arrimoo muhiim ah arrinta koowaad degmada keliya ee maanta xor ku ah gaal jecel waa degmadan meesha in laga xureeyo dhulka gaal jecloo harsanna waa mahalkan wey marka reer ceel cali mas-uuliyaddaas inay qaataan horta marka ugu horreysa waa ka codsanayaa hadda ka hor dagaal lasoo ku jiray fallaar ku soo dhacday midna isha ay ugu dhacday midna salka ay ugu dhacday oo dabada markaasaa la yidhi tee lagaa siiba tan salkayga siiba uu yidhi meelaan salka aan saarta si aan u fadhiisto horta marka ugu horreysa tan isha ayii dambaysa gudoon ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan maxamed cabdullaahi oo dhankiisa ka hadlay oo dhankiisa goob fagaaraha kula hadlay shacab badan oo ku soo dhaweeyey ayaa waxa uu tilmaamay in ay sii socon doonaan kulamo kala duwan oo ay doonayaan in la qaataan shacabka ay la kulmeen bismillah halkani waa degmada ceel cali oo maanta ugu soo kacitay magaalada Baladweyne waxaan ku yimid si nabada waad u jeedaa hadda dhalinyaradii waa koox koox sida hadda dareemayseen magacyo badan ayay kala sheegeen way iskuwada dhex jiraan xaqiiqdii waxaan filaa mar dhow inaan kala saari doono garoonka isugu tegi doono anaa meeshaan banooni ku deeli jiro marka maya inta wax joogo ma jirna umalina waaya deeli jiraye ya marka waxaan filaa inay wax badan aan ka qaban doono waa deegaan oo mar dhow gacanta soo gala xaqiiqdii waxaana filaynaa insha allahu tacaala inaan horumarro ka samayn doono bulshada se ugu helan doo aad arki kartaan dhalinyaradeedii hableheedii dumarkeedii odayaasheeda waxooda dhan se maanta dhan noo soo wada dhaweynayeen saxaakii markaa soo baxnay kala hadda qoraxda taaganyihiin aad iyo aad ciigan umahadsan yihiin oo wada mahadsantihiin dhammaantiin ah gudoomiyaha degmada Baladweyne maxamed cabdi cismaan khalaafo oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin dadkan in wax badan loo qabto inaad la kulantaan darteed mas-uuliyiinta sare heer qaran heer gobol heer degmo oo ka timid degmada Baladweyne iyo Muqdisho munaasabadan qaaliga waxaad aad ugu faraxsan nahay degmada ceel cali maanta aan joogno laga xureeyey kooxdii al-shabaab
oo sideesana maxaa way afduubka ku haysatay ilaahan oo mahad celinayna marka hore marka labaad xoogga lagu saari ilaaha iskaala kasoko adinka qalbigiina iyo xooggiina iyo ciidamada walaalayn Itoobiya ee kuwa Soomaali ayaa ka saari maxaa degmada Ceel Cali Bashir Cabdullaahi Cusmaan telefishinka caalamiga Soomaali Journal Baladweyne